maanta ay taariikhdu tahay 18kii July 2023 abaaro 8 subaxnimo xud dagaal ka bilaabmay bariga laascaanood dagaalkaas oo u dhaxeeyay xogaga SSC iyo milishiyada Somaliland dagaalkaas oo qaatay saacado badan waxa u suurtagalay xogaga SSC inay jabiyaan cadawga Soomaali diidka guulo badan ay ka gaaraan goobaha dagaalka waxa u suurtagalay ciidamada SSC inay saldhigyo muhiim ah ay kala wareegeen milishiyada Somaliland saldhigyadaas oo laga waxyeelayn jiray shacabka ku nool gobolka Sool talaabada ciidanku ay qaadeen ee guulaha ay ku gaareen waan ugu hambalyeelaynaa hadaanu nahay gudida ay ka talinta SSC iyo shacabkoodaba gabagabadii ciidamada Somaliland waxa maanta ay ku jabeen gurifka colaadeed ugu dambeyntii waxa la farayaa xogaga SSC ee gudanaya waajibaadka qaran in halgankan la xaqiijin doono insha Allah la soo afjari doono xuduudaha SSC sida u dhaqsaha badan haloo diyaar garoobo gudasho waajibaad qaran ah oo aynu ku difaacayna dalkeena dadkeena insha Allah dhowaan aanu ku xaqiijin doono xuduudaha deegaanada SSC aad baad u mahadsantihiin.